سلام عليكم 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 tirki gooray ee gaaska afriqo oo koriyay inuu ka qayb galo shir madaxeedka igad ee looga hadlay xasaradda Soomaaliya iyo dalka Itoobiya Soomaaliland iyo dalka Itoobiya oo isku haysta weena noo saxeeda markii hore badda iyo weena naqoonsata markii hore warbixinada kale caalamku waxa uu uga weyn dagaalka Gaza oo socda maalintii boqolaad maanta gudoyka Falastiininta ayaa sheegay inay burburiyeen kun baabuur oo gaashaman oo ciidamada Israa'il ay leeyihiin iyo gudaan war ku dabeeyay ee dagaalka Gaza u diyaar garooba oo horeynta daawada si aad u hesho warbixinadan iyo warbixina kale daqiiqad kasta ha ilaawin subscribe ka xogta sheena waa hagaag dawladda Itoobiya ee isdaba jooga u qaranaysa culayska xoog leh ee ka soo wajahay dhanka Soomaaliya siyaasad ahaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa war kale oo cusub ka soo saartay heshiiska badda ay ku kala saxeexdeen 1 Janaayo magaalada Addis Ababa Soomaaliland iyo dalka Itoobiya waxaan hadda qaadatay go'aan aad u culus xuseen macallin oo la taliyaha ee amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in go'aan ay ku gaareen in dagaal lala galo Itoobiya haddii aysan ka laaban heshiiska ee la gashay Soomaaliland kaas oo xadgudub ku ah qaranimada ee Soomaaliya la taliyaha ee madaxweynaha ee dhinaca amniga oo wareysiisinaya warkeeska fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ee The Guardian ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay qaadayso talaabo kasta oo lagu hortagayo damaca Itoobiya iyo meelmarinta heshiiskaasi wuxuu sidoo kale fariin u diray dawladda Itoobiya ugu baaqay inay ka fiirsato cawaaqib ka dhalan kara heshiiska ee la gashay madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi isagoo hadlayay la taliyaha ee dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waxaanu raadinaynaa dhammaan fursadaha diblomaasiyadda waxaan filaynaa in Itoobiya ay ka noqon doonto maskaxdeeda laakiin waxaan diyaar u nahay dagaal haddii Abiy Axmed uu rabo dagaal hadalka la taliyaa madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya iyada sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu si isdaba joog ah ugu celiyay inay dawladda Soomaaliya ka go'an tahay inay difaacdo madaxbannaanideeda dhuleed iyo midnimadeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ka waaban doonin dagaalka ay kula jirto kooxaha dagaalmayaasha sidoo kale Itoobiya iska celiso isagoo xusay inuu dhammaaday dulqaadkii ee uu lahaa faragelinta midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida dalka Itoobiya ayaa isha ku haysa heshiiska muranka badda dhaliyay ee la saxeexday Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay inay u midoobaan maadaama awood ay u leeyihiin inay ka hortagaan Itoobiya sidoo kale kooxaha dagaalmayaasha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay inay Soomaaliya duulaan ku ahayn Itoobiya balse haddii ay maqli waayeen waxaanu sheegayno inay shacabka iyo sidoo kale dowladda diyaar u tahay inay difaacaan qaranimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya dhinaca kale dowladda Suudaan ee maamulayaan ciidamada ayaa diiday casumaadda inay ka qayb galaan shir madaxeedka ururka EGAD ee ka dhacaya dalka Uganda shirkan waxaa dhawaan iclaamiyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo guddoominaya urur goboleedka EGAD isagoo ku baaqay shir degdeg ah oo looga hadlayo damaca guracala Itoobiya iyadoo uu jiro khilaaf xoogan oo dhinacyada isku haya Suudaan ay ku eedeynayaan ururka EGAD inaysan daacad ka ahayn in la xaliyo dhibaatada dalka Suudaan EGAD iyo marar badan waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso jaranlada isku haya Suudaan hase yeeshee waxaa diiday Cabdifatax Al Burhaani iyadoo la filayay in garabka Al Burhaan uu la safanayo Soomaaliya halka garabka kale uu hoggaamiyo Xameeti si weyn loo filayay inuu la safanayo Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo taageerta ugu dambeyntii dhowr warbixinada kooban ee la xidhiidha heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliland warbixinada ayaa sheegay in Soomaaliland iyo Itoobiya isku mari la'yihiin laba qodob oo ah saxiixa ee Soomaaliland ay u saxeexayso 20 kilomitir oo badda ah dalka Itoobiya iyo aqoonsi oo aqoonsato dalka Itoobiya Soomaaliland iyo doonaysa in marka hore ay ku dhawaaqdo Itoobiya inay aqoonsatay Soomaaliland halka Itoobiyana ay doonayso in marka hore Soomaaliland ay saxeexdo heshiiska badda iyadoo labada dhinac midkoodna uusan diyaar u ahayn inuu sharciyeeyo talaabada ugu horeysa
سمالان ايا كواد كيسان ايسا اينا ايسا كدبين تون انشريس كموران كدليي اي توبيا اي كسي حدان ادي سابا الاسر اسما اي اوقون سان ايسا تازو كدك ايسا اولاد وشي كلا حدا كار انت هشريس كان اين لفلين اي توبيا اي لسي حدي سمالان هشريس لغي ان لباتا كيلومتر او بادا اي كاشو سمالان سي او كدك تو اي توبيا سلق عيدماد بادا يسيدو كلا ان اي توبيا لسيو كاليتان كدكد سيو اعتراف تو سمالان تازو كانت ان مقدشة يسيدو كلا دمان باش عالم كا ايكوري مادان وزير كريمة دبيت دي سمالان عيسا كيد وريس زينا يو بسيفر ايا شاقي ان هشريس كتكد اي توبيا وشرع نغندونا اسلام مركزنا وحسيدو كلا شاقي سورتا قل انو نولين كارو سامين عالمي او دالك كلا ايكو اغون سدان سمالان وزير كريمة دبيت دي سمالان كيد حو شاقي ان هشريس كان او كسل اي سيهي ان توبيا اي قونسي سيسو سمالان تاس الان تيدنا وحبا مرد عيان سيغو راعي ان وضها دالد اي سعودان سندو إتوبيا waxay u baahan tahay marin badeed waxaana u baahanahay anaguna aqoonsi marka waxaad arki kartaa sida baahiyahaas waxa looga qaban karo isagaa ay sheegay ixtiraafku waa waxa ugu mudan ee muddo badan aan ku dagaalamaynay sigistaa Itoobiya waxay sheegtay inay ogolaatay kaliya inay qiimeyn qoto dheer ka sameeyso arrinta ixtiraafka ee Soomaaliland kadib marka la sii xoojiyo heshiiskan dhinaca kale diblomaasiyadda reer galbeedka ee ka hadlay heshiiskan ayaa tilmaamay heshiis isfaham la'aan ah Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa inaysan ogolaan doonin inay aqoonsato Soomaaliland ilaa loo saxiixo inay hesho badda iyo sidoo kale tikad bihiima lacag la warbixinada kale ee caalamkana afayega guutada Al-Qassam ee garabka militariga Hamas Abu Ubayda ayaa sheegay in guutooyinka ay bartilmaameedsadeen oo ay burburiyeen kun baabuur oo ciidamada Israa'iil boqol maalmood oo socday dagaalka Israa'iil ee mararka Gaza Abu Ubayda ayaa taa ka qaaday khudbad gaar ah oo sii daayay in guutooyinka Al-Qassam ay geysteen welina ay geysanayaan khasaare xoogan ciidamada Israa'iil tan iyo 7 Oktoobar kaasoo ka bilowday howlgalladii ay qaadeen guutooyinka Al-Qassam ee garabka militariga Hamas afayega guutada Al-Qassam ayaa sidoo kale sheegay sanadaha iyo hubka ugu badan ee cadawga aan ka burburinay waxa ahaayeen kuwa military oo qaali ah sugu carab ku adkeeyey in dagaalka ee ka bilowday weerarka dufanta aqsi uu yahay dagaal dhammaan dadka shacabka ee reer Falastiin ay u dagaalamayaan masiirkooda Abu Ubayda ayaa sheegay hal abuurnimada dagaalyahanada Al-Qassam inkastoo ay ku kala duwan yihiin awoodda iyo miisaanka ciidamada Yuhuudda iyo inkastoo ay jiraan dibiyada foosho xun iyo xasuuqa ee ka dhacaya Gaza Abu Ubayda ayaa sidoo kale sheegay masiirka maxaabiis badan oo Israa'iil inay noqdeen toddobaadyadii la soo dhaafay kuwa aan la garanayn xaaladooda koor inta uusan ku darin in tiro badan oo iyaga ka mid a la dilay iyadoo lagu dilay duqeymaha maamulka Israa'iil afayeeg Al-Qassam ayaa salan sharaf ka qaatay kooxaha iska caabinta ee Lubnaan Yaban iyo Ciraaq isagoo xusay in iska caabinta Gaza ay heleen fariimo dhinacyo badani oo ay ku doonayaan inay ku ballaadhiyaan howlgalladooda maalmaha soo socda iyadoo uu sii socda duulaanka gardarada ee Gaza Abu Ubayda ayaa taabtay dambiyada Israa'iil ay geysatay intii uu socday dagaalka isagoo sheegay inay tahay waajib kooxaha iska caabinta inay ku wargeliyaan 2 bilyan ee muslimiinta caalamka in qabsashada Yuhuudda ay burburisay inta badan masaajidada ku yaalla Gaza iyadoo xusid mudan tahay in hadalka afayeenka guutada Al-Qassam Abu Ubayda oo ah kii ugu horeeyay oo muuqaal iyo maqala tan iyo 23-kii bisha November xilligaas oo ku beegan koor xabad joojinta bini aadanimada ee socotay muddo 7 qaybtan warbixinada kooban wanaag inta xogaha kale dii soo gudbi doono isma dhaafno ilaa walaal garaynta iyo sidoo kale subscribe-ka xogta shiina wala kulantee.